taliya ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo lahadlay warbaahinta ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta taxadar weyn u gala hubinta iyo badqabka caafimaadka maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in qalab caafimaad la geeyay xabsiga dhexe si loo ilaaliyo caafimaadka maxaabiista, kuwaas oo ka kooban saabuunta gacmaha lagu meedho, daawooyinka ilaaliya jeermiska, iyo qalabka afka looga xirto si looga taxadaro faafida coronavirus oo kiiskii saddexaad laga helay dalka. General Mahad ayaa sheegay in xabsiga dhexe uu ka mid yahay meelaha ugu nugul caafimaad ahaan loona baahan yahay in foojignaan dheer laga muujiyo. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ilaahay nooma keeno, cudurkaas nagumana rido. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oo ay joogto allah ka badbaadiyo, dad islaam muslimiintoo dhanna allah ka badbaadiyo, annagana ilaahay idankii allah naga badbaadiyo. Waa cudur xun, ilaah ha noo keen. Tan cudurka baabkiisa waa saas. Tan kale awaamiir dowladda sare ka soo baxdaa jirta la leeyahay 14-15 maaqaan oo maalmo tiradaas leh, 2-7 waa 2-7 hal la joojiyo isutaga iyo haddaan ilaahay booqashada maxabiista isutaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bulshada meelaha bulshada sida maqaayadaha masaajidyada waxaasoo dhan hal la joojiyo ilaa ay heer madaxweynaha ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, juhdi badan geliyey oo dhex maray ku wareegay weliba u diyaariyey, dowladda waxay u diyaarisay goobo oo karantiil haddii la arko arrimaha noocaas dadka lagu karantiilay. Talka Martiniya ka mid a, xero kala ka mid a, meeli kaloo guryo kala ka mid a, waxaasoo dhan dowladdu ma fadhido. Madaxweynuhu aday cadow ka qaylinaya, ra-iisul wasaaruhuna meeshuuba dhisahayaaba waaba ordahayaaba, garoonka yaa kasoo degay oo maanta arla kale ka yimidaa laleey waa la baadigoobaya. Ummadda macnaha waxaa laga fakerayaa inay ummadda Soomaaliyeed badbaado. Waxaa kaloo nagula wacyigeliyey dhaqaatiirtii ugu waaweynee dalka sidii maaragtay kahortag loogu samayn lahaa, inaan la isku neefsan, la isu soo dhowaanin, la isa salaamin, waa kastaan u malaynaya, in faraha la iska dhaqo jeermiska, waxaasoo dhan saabuunta lagu dhaqo, saas loo dadaalo, waxaasoo dhan kulli dhaqaatiirta ka hadasha waa loo bandhigay ummadda Soomaaliyeed. Nin walba sidii looga hortagayo waa loo bandhigay. Annagana intii baan ka midno tii baan ku dhaqmayna, iridkaasaan taaganna booqashadii baan joojinay, waxaa kaloon joojinay dadkii kaloo aradan soo galgalaayay, askariga iridka hataa meesha waardiyay markuu iridda ka galaayay, alaabbaa joogto, dhaqaatiiraa joogto, waa la baaraya. Nimaan la baarin hataa iskama galaya xitaa waardiya baabka, taasaan ogna waa ka qayb qaadanayna. Maxaabiista ma jirtaa laftirkooda goobo ay gacmaha ku dhaqdaan oo wacyigelin noocaas ma la siiyo? Haa, waa jiraan. Cuntaday ku cunaan caagagibaa safan, waa gurmad xoog laha jira. Hay-adaha xitaa alaab keenay baalahan maaragtay hadday wax dhacaan, nin walba si inay isugu neefsan. Dadka hataa bannaanka shaqeeya geedahan yaa loo keenay oo sanka laga shalay, macnaa niman dhallinyaro ah oo la yidhaahdo u shaqeeya dhallinyarada waxbarashada maaliyada miyaa maaqaan magac noocaasa wato, alaab bay u keeneen, hay-adaha keenay, ACRC ka mid tahay, saabuuntii baa la keenay, wixii dhan baa la keenay. Adigu dadaal badan baa lagu jiray maxabiista, waa loo dadaalaya. Ka kan dhallinyaradaa samaysay, dhallinyarada aan kuu sheegayo oo masxafka waxbarashada maaliyada la dhaha yaa sameeyeen, iyo ciidan tiam oo buliiska ku kaban, asluubta ku kaban, nimankaasaa sameeyeen geedkan. Marka sankaa lagu xiranaya ma tuuraysid marka, maanta wada tacaawo waa dhaqane, berina asigaa kusoo noqone kan. Laakiin one time waay, waa fahamtaan, dibadda laga keenaa one time waay, maanta qabaysa waa iska tuuraysaan, saasay ku kala fiican yihiin, waa garateen oo maneyn dalkanagaana lagu sameeyey kanna waa kala saasna ula soco. Taliska ciidanka asluubta ayaa dhawaan soo saaray amarro ku aadan inaan la soo booqan karin maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe kadib markii wasaaradda caafimaadku ay ka digtay isdhexgalka iyo isumaatiga dadweynaha. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, magaalada Muqdisho.